بسم الله الله أكبر سلامت إسلام كان السلام أي والدك إنا دلائي إيه والدين تي إيه غسير الشيبة إلهي هون حريستو إلهي جنة الفردوسه كورابيو الله الرحمن كا وحن نغبر ينين دم بيقو دي إلهي دافة إنا ينتنور لإلهي نغدو من حريسون سودو وين ياد ومد الصومالي هذا شرفت بدن آن ما تودني أي قلن وينو ريحي dene waxba oran mayno ayb oran mayna ay oran mayno wixii ina la horyima ayuun baynu faaleeyna qodob qodob soo qaadanayna ero ugu yeeda walaalaha wadaniinta dhamaantii ina ugu yeeda aan dene masuul buu haya gobolada Puntland laakiin de wixii inaga inaga yidhay ina xusaya ayuun baynu qodob qodob soo qaadanayna aabi ma jirto waa siyaasad siyaasadna waa la faaleynayaa waa madax madaxna waa la faaleynayaa waxa leeyahay qolooyinka reer Puntland baash waa siyaasada u adkaysta haddaydan aamusiinaynin madaxdiina kon hadlaynaa anaguna intaasi waa tala guud waxaan soo qaadanayaa qodobka ugu horeeya oo ah xantii been abuurka waxaan u bixiyay xantii been abuurka dene wixii noo sheegay in madaxweynuhu la soo hadlo telefoon kula hadlay isaga oo inugu leh wuxuu igu yidhi 8 March maxay tahay 8 way dhammaatay February cidi iima soo doodanay ogow deniyo kelmadda umadda Soomaaliyeed ee caqliga iyo garaadka leh marka aynu naqaano farmaajo iyo kelmadda nuxurka uu uga jeedo markaad isu geyso ama aad kala goyso maxay idin soo baxaya farmaajo umadda Soomaaliyeed way taqaanaa waa nin hadal gaaban waa ninaa ceeb cid odhanin waa inaa qabyaalad aqoonin waa ninaa faanin waa ninaan hanjabin waynu naqaanaa intaba karakterka intaasoo dhan buu ina xukumaya waa qof la yaqaan ilaa maalintuu dhashay balse muxuu uga jeedaa midkan muxuu uga jeedaa deni waynu faallayn karaa marka uu leeyahay la iima soo daadan waan ku jiraa gurigii iyo arrimaha noocan marka uu inoo sheegayo maxaa ka dambeeya uga jeedaa dadka Soomaaliyeed idinkaan idin deynaya faaleya macnaheedu waynu fahmi karaynaa qof walibana uu garanayaa ujeedada ka dambeysa ee uu hal abuurkan maxay ahaytay ku matelay riwaayadda uu ku matelayo ee ah kicin dadweynaha banaadir qof kasta uu garanayaa oo muslima oo caqli ilaahay siiyey oo soomaalihi uu garanaya wuxuu uga jeeda kelmadda waxa uu inoo sheegay isla qodobkaas uu ku daray aan farmaajo qabiil daarooda maaha mareexaana maaha qodobka labaad farmaajo qabiil maaha mareexaana maaha yes waa ammaan uu ku maadsan yahay isagoo waynu garanayna wuxuu uga jeedo wuxuu leeyahay anigu daaroodnimo ku dayn maayo ee dadka caynka igula qow ee igula qabiil baad ku haysataayo xitaa isagu mareexaan maaha sidaa aawadeed ma daynayo weeye macnaha ka dambeeya ciddaan u soo raacayana kama daynayo waayo isku daaroodna ma nihin ma reexaana maaha muxuu uga jeedaa dadka Soomaaliyeedo isagu wuxuu ku kacsanayaa awrkiisa iyo interestkiisa iyo danihiisa inuu yidhaahdo isku reer ma nihin annaga ma reexaanka u dooday ama dadka Soomaaliyeed u doodayo ma reexaana maaha isagu tan buu uga jeedaa in uu ku diro ummadda laakiin ummaddii ilaahay maxuu ugu bedelay ee isaga oo doonaya inuu ceebeeyo maxaa afkiisii ka soo baxay oo alle ku bedelay ammaanbu ku bedelay ilaahay maxaanuu yidhi qabiil maaha waa madaxweyne qaran mid daarood maaha mid maxay ahaytoy mareexaana maaha oo macnaheedu tahay ammaan qof bilaadana intii la ammaanay ayaa ilaahay afka ugu riday oo ka soo yeedhay balse halkan waxaa kaga jirtay
inuu ku ceebeeyo ama uu ku caayo ama uu dadka kaga hor keeno oo uu yidhaahdo haguga hiilinina soomaalinimo haugu hiilinina iyo qabiiltoona waasax. Wuxuu yidhi waxaan ku raacay axmed madoobe soomaalinimo qabiilkumaan raacin buu yidhi. Mataasaan la ahayn yaa sheegi kare odhan kara soomaali maaha farmaajo. Wuxuu ina tusay haddaa kala soo bixi kartaan laba layn dhexdooda hadalka ama aad garan kartaan nimankan hadalkooda, wuxuu uga jeedaa kelmadda kan qabiil baa ku raacay xagga kale u qalliinka u roga kelmadda. Wuu ogyahay inuu nin daarooday, wuu ogyahay inuu nin mareexanay, wuu ogyahay inuu nin soomaaliya yahay, wuu ogyahay madaxweynihii qaranka iyo intaba wuu ogyahay. Allah ka dhigay inagu kamaynu dhigan, laakiin maxaa meesha yaalla? Wuxuu yidhi kan soomaali baan ku raacay axmed madoobe, laakiin kumaan raacin isaga oo soomaalinimana maaha, qabiilkaygana maaha. Intaana maxaad kala soo bixi kartaan soomaaliyay? macnaheedu axmed madoobe qabiil baa ku raacay wey, waa simbal luqadda language-ta ee dadku garan karo. Haddaa nimanka baratay wey. Qodobkaana waxaa leeyahay iyadana si wanaagsan baad noogu tilmaantay waxaad axmed madoobe ku raacday, oo macnaheedu yahay qabiil iyo interest wada socota oo siyaasad interest ciday doonto ha u shaqeeyaane, waxay isku raaceen, waxay isku raacsan yihiin. Isagu qabiili notusay laakiin qabiil maahe, waxay isku raacsan yihiin waa interestka Kenya yaygu diidan. Faalladaa waxaa jecelay qof walowba inaad sideeda u qaadato iyo sidaad adigu u garanayso. Wixii inoo sheego inoogu daray farmaajo waa dictator, waa ballageysta. Wixii inagu yidhi farmaajo waa keligii talis dictatora ii tira qabo. Baarlamaankii shicibka soo doortay ee shicibka ka wakiilka ahaa xabad buu la dhacay, guddoomiyihiisi waa cararay, gaadhkii wuu laayay. Waa kow waa baarlamaankii wadani wuxuu halkii ku doortay guddoomiye qasaba, kiina xabad buu ku eriyaday iyo gaadhkiisi. Kow inan keliyaba su'aal weydiiyey, waa baarlamaankii waxaa su'aasha weydiinaya, su'aal buu weydiiyey halkii buu uga hanjabay oo uu ku bajiyey oo laga maslaxay isagoo ama dili lahaa ama xiri lahaa. Wixii ka dhacay waad ogeydeen, su'aal keliya ninkii weydiiyey baarlamaanka ahaa waa laba, oo macnaheedu hal su'aala layma weydiin karo. Arrintii saddexaad waxay ahayd, waxay idhaahdeen isla xisaabtan baa noogu yeedhaynaa deni baarlamaankii shacabigiisa ka wakiilka ahaa. Lix nin baa liis qoray, waxay idhaahdeen waxaan ugu yeedhaynaa la xisaabtan. Maxaadhacay? Sidii shaqaale xafiiskiisa ka shaqeeya ayuu lixdiiba eryay, lixdiiba qaar baa soo mastaafuriyey oo halkan nala jooga Muqdisho, halkan mastaafur waa baarlamaankiisii. Nin kasta oo hadla oo siyaasi ah iyo qof kasta oo hadla oo ilaa maanta ay ugu dambeysay ciidamada wariyayaasha ee keliya dadweynaha wax ka duubay oo uu laba ka mida xidhay iyo oday, maanta xidhay, maantadan today waa reer Puntland. Qof hadli karaa ma jiro, qof wax ka sheegi karaa ma jiro, qof wax odhan karaa ma jiro. Taasina waa qodobka afraad ee aynu deni ku hayno. Maxaa dhacay? Halkan bay yimaadeen dadkii reer Puntland ee afka laga xidhay, loo hanjabay, ee jeelka la geliyey. Halkan bay joogaan, Muqdisho ay soo kaxeen, yay Muqdisho ugu yimaadeen, ay isi soo dhiibeen. Xukuumadda Soomaaliyeed ee uu farmaajo madaxweyne u yahay ayay isi soo dhiibeen. Dadkiisii ka soo qaxay ee ka soo yaacay waxay isi soo dhiibeen ayo madaxweyne farmaajo iyo xukuumaddiisa. Halkan bay ku nafisaan oo ay ka hadlaan oo ay maxay tahay nafis ka heleen oo xoriyatul qowl ka heleen oo hadli karaan oo wax ka sheegi karaan. Muqdishay ku badbaadeen. Yaa dictatora farmaajo habeen iyo maalin walba isaga
iyo reerkiisa iyo deegaanka uu ka yimi waa la caaya family-giisa madaxtooyada horteeda ayaa inta laysi soo taaga lagu caayaa miidiyada lagu caayaa wixii la doonaa lagu sameeyaa waad baxaysaa waanu ku saaraynaa baa la yidhaahdaa waa kuu soo daadanaynaa baa la yidhaahdaa waanu maxay tahay qori baanu kaaga saaraynaa baa la yidhaahdaa ma maqashee weli qof uu siyaasad u xidhay ama wax uu ka sheegay oo u xidhay war miya maqasheen dee farmaajo miya maqasheen qofuu ku dilay hadal qofuu ku xidhay qofuu u jawaabay even baarlamaankana wax allaaliyo qodob kasta oo ay heshiis isla gaadhaan ama wax kasta wuxuu u geeyaa baarlamaanka wuxuu u sameeyey baarlamaankiisii awood buu u sameeyey baarlamaankii shicibka soomaaliyeed farmaajo shalay awood aanay lahayn bay maanta leeyihin qodob kasta oo dalka lagu hogaaminayo baarlamaanku u geeyaa wadahadal kastoo siyaasadeed baarlamaanku ku xawilaa wax kasta oo laga yidhaaha baarlamaanka dhexdiisa iyadoo lagu fooriyo oo siidhi la garaacayo sidii caruur kubad la ciyaarsiinayo oo aan weli hore loo arag meel siidhi lagu garaacayo hortiisa ayuu daawadaa oo aanu la hadlin una jawaabin hadal xana odhanin waa kaa labada nin ninka uu leeyahay waa dictator iyo ninka kule dictator waa labada nin ee noocaasa qodobkaana waxaan kaga baxayaa yaa dictator ah ummadda soomaaliyeed iyadaan u deynayaa cidda dictator ah wuu jabayay qodobkaasi qodobka afraad wuxuu yidhi reer muqdisho mudaharaada kaca nacallaba iska celiyo wax reer muqdishona waa dadkaa dimuqraatiyadda haystay waxay doonaan odhanayaa reer muqdisha isagu reer puntland dhaqaalahoodii iyo dekadahoodii wuu xaraasho shilin kama soo galo wax kalama degi karaane imaaraad buu ku wareejiyey oo wanbareseen ka qaataa dhaqaalahood iyo shilinkii soomaaliga ahayd wuu ka xareeyo wuxuu ihi dollar ii soo xareeya way bakhtiyayaan maalin bay siraan mudaharaada maalintiina wasiirkiisa intuu isi soo tagay ayuu yidhi ban baan idinla dhacayaa madaafiic baan idinla dhacayaa haddaydan xaroo waxna wuu laayey waxna waa la garaacay degudaha la geliyay iyagoo gaajoonaya dadkii reer puntland maanta nolol ay ku nool yihiin ma jirto waddo walba wuu ka soo xidhay meel walba wuu ka soo xidhay ma mudaharaadi karaan waayahay waa garowe laakiin reer muqdisho bis iskama xidhna soomaali oo dhan baa iskugu timi dollar looma diido meel walba dollar baa yaallaa qof waliba wuxuu doonaa buu keenayaa cashuur yar baa laga qaadaa waddooyin baa loo dhisaa isagu waddooyin uma dhiso guryaa loo dhisaa isagu guryo uma dhiso xafiisyaa loo dhisaa isagu xafiisya uma dhiso iskuullaa loo dhisaa isagu iskuulla uma dayactiro dhakhtarro ayaa loo soo celiyey oo sagaal ka badan oo loo dayactiraa isagu dhakhtarro ma dayactiro caruurtooda bilaash bay ku tagaan iskuullada inamada ardayda in waxaa leeyahay askarta iyo shaqaaluhu dhakhtarkana bilaash bay ku tagaan oo lagu daweeyaa kii lagu daweyn kara waayana turkiga u qaadaa dowladdu bilicda magaalada caruurtooda meeshay kubadaa ku ciyaaraan maxay tahay gaadhannada ay fadhiistaan ee la qurxinayo magaalada sida loo xaadhayo xashiishka laga gurayo taa weeye ta loo qabto reer banaadir intaa miyaa maqasheen isagoo u qabtay reer puntland waddadii loogu ballanqaaday ee dowladda federaalka u dirtay buu u diiday in loo sameeyo garoonkii kubadda ayuu diiday in loo sameeyo ee gaalkacyo iskadaa wuxuu u sameeyo taasina waa muqdishaay mudaharaad oo qorya qaata buu yidhi tolow muqdisho ma yeelaysaa mu odhan reer garow oo qorya qaata waan idin cadaabeen mu odhan wixiiniba waa liqaya qorya qaata cashuurta reer banaadir shilin madaxweyne farmaajo kama qaato boqol dollar kuuma heli karo farmaajo ma bixin karo faamiligiisa boqol dollar ma siin karo mushaharkiisii caruurta agoon tahay reer banaadir buu ku kabayo sii mushaharkiisii laakiin wuxuu leeyahay dini reer banaadirow nacasyaanu idiin haysanay doqmaanu idiin haysanay guryihiina guba oo annagaanu amarka siino oo nidhaahda guba guryihiina laakiin maanta wayna diidan yihiin waay wuxuu leeyahay abayay dini
guriyeena guba oo kaca marka la yiraahdo qaar gubi jiray ayuu haystaa maanta uu yaaban yahay wuxuu leeyahay war suuqo reer banaadir diiday aniga iyo faysal cali waraabe waxaan odhan jiray guba guriyeena kaca xabad kala daala war iyo soo qaata ku mudaharaada dowladda iyadoo militarigii soomaaliyeed joogo deni taasuu leeyahay balse ismu weydiinin reer garowe waxa uu ku sameeyey iyo farmaajo waxa uu qabtay reer banaadir labadaa ismu weydiinin ismu weydiin reer banaadir inay sagaal goor qaxaan reer banaadir inaanay ahayn dad maanta la diro iyagu istiraam reer banaadir inay og yihiin kursigan kursiga farmaajo ku fadhiyo in soomaaliya wada leedahay oo cidday doonta u dhiibanayso oo ninkii doonaa imanayo iyaga nin gaar wax ugu qabtay aanu jirin oo iyagu gaar u lahayn oo doorasho lagu bedelayo way og yihiin cidda doorashada diidani inuu isaga yahay ee haddana leh doorashadii waa la diiday mudaharaada laakiin reer banaadir way og yihiin cidda doorashada diiday kow inuu ka yahay isaga sababa sheeganay balse muxuu leeyahay anaa diiday doorashada waxaad tidhaahdaan doorashada noo qabo anaana diidaya hubna qaata guba magaalada talo reer banaadir qaar caynkaa loola hadlo oo yeela miyay yihiin iyana waa su-aal aynu weydiinayna reer banaadir balse maanta maxaa idin tuseen reer banaadir horta aduu garowa soo gubay dhahdaan soo gub garowa soo qiximayne garowa soo gub waxay kaloo hargeysa lagaga mudaharaadayo hargeysa lagaga barooranay sidaa maqlayseen kacay reer banaadirow ninkii faysal iyo ragga arkaysa hargeysa iyaga waxa ka socdaa reer banaadirow isxoreeya reer banaadirow waa laydin haystaa reer banaadirow qoriga qaata hadda hargeysa waata 10,000 ee caruuri ay ku xidhan tahay ee daaradahoodii laga qaaday ee dhulkoodii laga boobay ee xabadaha lala dhacay ee mara buluuya lagu xidho ee waal hadashay lagu xidho ee hablahooda yaryar jeelasho ay ku qurmeen islaamahooda ee aan qof juu qoran haddii laga qaadayo dhulkaaga jeelka lagu dhigayo waxoodii la xaraashay ee uu gurigii moorga ka nool yahay bad iyo beriba la xaraashay ee millions of millions hortooda lagaga dhisanayo ee biyahoodii booyadaha muuse biixi ku dhaansado biyo jaynihiisiyaad barre u sameeyey haraad bay u baktiyeen caasimadda hargeysa haraad baa loogu baktiyaa ma mudaharaadayaan ma burburinayaan magaaladooda kursiga wixii isku haysanaya kii imanaya ha yimaadaba idhaahdeen intaanu magaaladeeda burburin lahayn balse maxay leeyihiin iyagu kuwa waxaa lagu samaynayo ee sidaa loo gelayo ayaa waxaa la leeyahay waxaad tidhaahdaan reer banaadirow hawiyow kacay gubay aya guba askarta iyagaa leh 800 guddoomiyaha gobolku waa iyaga ciidamada xukunto arrimaha gudaha wasiirku waa iyaga ka abnigu waa iyaga jeneraalada booliisku waa iyaga dhalinyarada waxay tahay waa iyaga shaqaalaha 900 waxayaa rabbi 800 iyo 5 shaqaalaha muqdisho ka shaqeeya waa reer banaadir waa reer banaadir askartu sidoo kale hay-adaha waxa u shaqeeya waa iyaga 900 ama 85 mushaharka dalka dib waxa u qaata reer banaadir maanta nabad heleen reer banaadir way og yihiin kursiga inuu soomaali ka dhexeeyo way og yihiin nin kursi doonaya inaanu gurigiisa u gubaynin oo dantiisa u fulinayn way garteen maanta inay kursigaasi soomaali ka dhexeeyo ninkii baarlamaankaasi u doortay soomaali u doorato inuu yimaado balse way la xisaabtamaan way dhaliilaan way la xisaabtamaan idinma xidho idina laba hadasho qodobkan waxaan ku dhaafayaa reer hargeysa iyo reer jubbaland iyo reer maxay haytay maamulada saddexdaa maamulka jirow waxaa dadkiina ku samaynaysaan axmed madoobana wuu gowrgowracaa dictatornimo wuu dhaafay ninkuu leeyahay saaxiib baan la ahay qofka xitaa sidaa u eega laga soo sheego isaga oo sheegaya wax dhaliila magaalada dhexdeeda lagu birayaa xabad halkaa lagaga dhuftaa wuxuu doormaa noqdo wiigu ugu dambeeyey 6 la dilay lagu ceedeynayey dad bay la hadleen oo waxaa loo arkay in ay wax ka sheegayaan
waa jubbaland waa kismaayo wiigiiba intaas soo qofbaa lagu bireeya ama magaalada dhexdeeda lagu toogtaa. Ciidima hadli karto waa ninka uu la socdo ee uu leeyahay waa dimuqraatina waa axmed madobe, kaasuu dimuqraatiyad ku sheegaya, farmaajada dictator buu ku eedaynaya. Qodobkaasina waa qodobka reer muqdisho ka kaca. Waxaa soo hadhay hablaha reer Hargeysa, waxaynu naqaano maqli jiray haddaanu aargoosanaynin, qolo galbeedka Hargeysa ah ilaa Gabiile oo wasiir sheegata iyo madax sheegata, madax dhaqameed oo hablaha caaya, qaar buugaa ku qora, waynu soo joogno waynu maqalay oo madax sheegtaa. Waxay buug ku qoreen Ciro Boqor, Ciro Muuse Boqor, gabadhii Sayidka soo sheega magaceedii, waxay ka qoreen waa aragteen ceebtii adduunka ugu weyneed iyo edabdarradii ugu weyneed bay ka qoreen, waynu ku naqaanay iyaga. Laakiin wax madax sheeganayo reer Puntland inay hablaha caayaan kumaynu aqoonin. Maaha dadku waa dad gobo boqortooya, laakiin waxaan u leenahay idinkaa mas-uul ka dhigtay deni, idinkaa isdul saaray ceebta, hablaha Soomaaliyeed ama Hargeysaha joogaan ee uu maanta caayay deni waa habryarihii, waa eedooyinkii, waa waxweyaan dumaashiyaashii, waa sodogyadii oo inankiisa uu ka qabo, waa habaryarihii, waa eedooyinkii, waa hooyooyinkii, waxa uu sidaa u caayay maanta ee uu lahaa hadalka lagama baydhbaydho. Hablaha reer Hargeysa waxay yidhaahdaan waagu markuu soo beryayo ii kaalay igu soo gud, macnaheedu waa taa. Hablaha reer Hargeysa waagu intaanu beryin salaada hore eedaanka hore igu soo gud, waa ninkii Puntland loo doortay ee boqortooyada kasoo jeeday ninka sidaa u hadlaya. Waanu sida dhaqankeennu ahaa, maanta waxaan ka rajaynayay, waan ka filayay in madax dhaqameedkii uu hadlo, in xaal laga bixiyo. Waa hableheenni innagaa iska xaal siinayo, innagaa xaal ka bixinayna, waan ka xumahay in maanta sidii qoladii reer Gabiile oo u caytama nin mas-uuliyad ummadi u dhiibatay oo sidaa u caaya habla Soomaaliyeed. Aad baan waxumay runtii, hablaha Soomaaliyeedna xaal baan ka siiyey dani, anaa xaal ka bixiyey. Dadka Soomaaliyeed waxa la iga guddooma, waayo ma arko nin garan kara in uu meel ka dhacay sidaa aawadeed, anaa meel ka dhaca xaal ka siiyey, cimaamadna saaray, go-shaa la saaray hablahaas. Waxaa leeyahay raalli ahaada gobaa tihiin, gobina hadal qofiiri waxba kuma soo raacaan. Waxaan u soo noqonayaa deni. Wuxuu yidhi farmaajo, wuxuu ka sheegay deni, waxaynu ogsoonnahay afkuu ku hadlayay afkii imaaraadka oo la turjumo Soomaali loogu turjumay buu ahaa. Markaynu eegno waxa uu madaxweyne farmaajo ka sheegayo, aniga madaxweyne farmaajo iyo deni waa laba nin oo Soomaaliyeed oo dad xukuma, laakiin madaxweynu aniga ii yahay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Magaaladu ku dhashay buu dayac tiraa, biyogelin buu samaynayaa, laydhkii buu hagaajinayaa, beerihii buu hagaajinayaa, iskuulladii, caafimaadkii iyo dhakhtarradii, shaqaalihii baatroolkii u soo saarayo May marka la gaadho. Wuxuu ilaalinayaa baddeennii ku dagaalamaya, dhulkeenniibuu ku dagaalamaya, ciidankeenniibuu dhisay, ciidanka uu maanta caayayay deni. Haddaan halkaa isdul taago ee uu lahaa waan ka baqayaa, maydin fahmin dadka Soomaaliyeedow ujeeddadu ka lahaa, maydin fahmin. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee ilaalinayay xuduudaha maanta beled xawo ah ogeydeen weerarkii Kenya ku soo qaaday ee ubadkeennii lixlixda loogu duugay xabaasha ee madaaficda uhuuru ku soo garaacay
ee uu doonayo istaraatiijiyadda beled xaawo hadduu qabsado juba gobolladeenna saddexda ah way u dhammaatay, waa la qabsaday weeye. Hadduu bareejka beled xaawo la qabsado, macnaheedu waa la qabsaday saddexdii gobol ee Jubbaland loo bixiyey. Caruurta yadii bay ahaayeen kuwa lixlixda guriga ugu loogu duminaya madaaficda lagu garaacay dhiigga, iyagii bay ahaayeen. Kamuu hadlindani hablaha iyaga beled xaawaya lagu kubsanayo, kamuu hadlindani caruurtayada uu sawaaxilgu ku garaacayo ee adhiga la joogtaa ee lagu birbiraynayo muu ka hadlin? Weli maalin keliya kamuu hadlin dini. Wuxuu taagan yahay ha looga soo qaado ciidamada, wuxuu leeyahay waxay isku qolan yihiin madaxweyne Farmaajo dadka degan gobolkaas. Laakiin waxaanu moog yahay, anigu tog dheer baan ka imi, burcaan ka imi, kuwa jooga oo badanina way ka yimaadeen 18 gobol. Ragga dagaalamaya ee askarta militariga iyo kuwa loo geyn doono waa kuwa tog dheer ka soo jeeday, iyo Boorame iyo Awdal iyo Laascaanood iyo wax Kismaayo iyo Muqdisho Banaadir iyo gobollada dhexe ka soo jeeda, weeye kuwa ku dagaalamaya beled xaawo iyo gobollada gedo ku dagaalamaya. Waa dhulka yagii deniyo, waa dhiigga yagii, waa dadka yagii. Iyo billari kuukuuyo anaa maanta leh, haddaanu kuukuuyo ahayn deni, matambu ku raaci lahaa oo uu ku saboodi lahaa oo uu ku farxi lahaa in ciidamada Soomaaliyeed laga soo qaado oo la maduugo dadkayaga iyo dhiiggayaga lagu maduugo iyo dhulkayaga, ayuu ku farxi lahaa oo maalin walba la soo taaglaan lahaa. Anigu waxba ma doonayo, reer Puntland waxba uma doonayo, annaga waxba uma baahnin, Farmaajo wax walba wuu na siiyey, anigu waxba ma sheeganayo. Laakiin waxaan doonayaa in ciidamada laga soo qaado oo lagu wareejiyo ciidamada Kiinya gida lagu wareejiyo. Ciidanka uu leeyahay waan ka baqanayaa, macnaheedu waydaan fahmine, wuxuu leeyahay Kiinyaa ka baqatay, Imaaraad baa ka baqay, cadowgiyagii aan u shaqaynaya baa ka baqay. Wuxuu ina tusay oo aydaan dadkou fahmin markuu sidan leeyahay. Wuxuu leeyahay isagu, anigu ciidankani ciidan qaran iima aha, ciidan difaaciya dalka Soomaaliya aniga iima aha, anigu kuwa laga celinayo ee laga difaacayaabaan haybu ina tusay. Inaanu Soomaali ahayn buu ina tusay deni, isagii isku cadeeyey. Qaar badan baa odhanaya maxaad u leedahay sidaa deni, isagaa noo sheegay inaanu Soomaali ahayn deni, isagaa noo sheegay inuu kuukuuye la jiro deni, isagaa noo sheegay inaanu dadkayga dan ka lahayn deni, isagaa noo sheegay in la qabsado dalka deni, isagaa noo sheegay caruurta Puntland baa ku jirta ciidamada qaranka, waxaa ku jira caruur reer Puntland oo reer Boosaaso oo reer Gaalkacyo oo reer Garoow oo reer Laascaanood baa ku jira, shanta gobol ee waqooyi baa ku jira, 18 gobol baa ku jira. Maanta deni inamu yidhaahdeen waan ka baqay, bal dadkoo Soomaaliyeedow waxaa faallaysan wuxuu yidhi waxaa ka baqay ciidanka qaranka. Laakiin ciidanka Kiinya kaba baqo markuu Kismaayo tago, waxaa soo dhaweeya ciidanka Kismaayo markuu tago, uu tago maxaa haytay Uhuru u tago, ciidanka Imaaraadkaa soo dhaweeya. Ma fahamteen marka uu leeyahay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee isaga ilaalinayay ee dalka Soomaaliyeed ilaalinayay waan ka baqaa, walaalayaal waan ka baqaa markuu idinku leeyahay. Muxuu uga jeedaa? War muxuu uga jeedaa markuu sidaa idinku leeyahay? Macnaheedu waxa weeyaan aniga ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed waa cadowgeyga, waa ayaa markuu inugu leeyahay ciidankii qaranka Soomaaliyeed waan ka baqaa. Laakiin Kiinya way gelbiyaan airportka ka gelbiyaan marka uu tago Kismaayo, ciidanka Kiinya uu igaa kaxeeya. Laakiin kaasi kama baqdo isagu, ka uu leeyahay xaq qabsadaan gedo kama baqayo soomaaha. Kaasa ciidankiisi isagaana tusay. Waxaan u caddaystay maanta oo inoo caddeeyay haddayn ummadda Soomaaliyeed nahay inaanu Soomaali kulahayn shaqo deni, isagaa inoo caddaystay anigu maan odhanne, anuu ma caayo dadka
ixtiraam bay iga tahay, laakiin kelmaddan unbaa faaleynaya. Markuu nagu yidhi waxa aan ka baqaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed awooddooda ayaan ka baqaa, oo maxay haytay aan ka baqaa oo aanan u tegaynin, yaa ka baqa ciidanka iyaga ma nin Soomaaliyeed? Ninka Soomaaliga ciidankeenna miyuu ku farxaa awooddiisa? Ciidankeenna lama sheego halkay joogaan, tiradoodana lama yaqaan, waayo rag professionala baa maanta helay. Waa ciidan professionala, kuwa lasoo tababaraya lama ogaa tiradooda iyo halka lagu tababarayo. Taas weeye ciidan professionkiisu. Ciyaa inaga baqa, ciidanka Kenya inaga baqa, Imaaraad baa inaga baqay. Isaguyuu la socdaa markaa dani, wadadaniyuu la socdaa. Ciidamadii reer garowu ka baqay, ciidamadii Soomaaliyeed weeye ee qaranka Soomaaliyeed ilaalinayay, badiyo beri bay ilaalinayay, buu waan ka baqaa. Isaga isku cadeeyay, anigu maan odhan waa cid kale, waxba kamaan odhan isaga. Laakiin waxaan sheegayaa ciidanka Kenya uu inaga baqo, ninka Soomaaliyeed ee waa ka baqay ciidankeennina inuu iyaga un ka tirsay waay, because cidda keliya ee inaga baqanaysa inay xoog yeelana ciidankeenna ka baqaysa inuu xoog yeesho waa cadowga Soomaaliyeed. Wuxuu maanta inoo cadeeyay inuu cadowga Soomaaliyeed yahay. Waan salaamaya umadda Soomaaliyeed, waxaan ku gabagabaynayaa ha sheego weli kelmad kamuu sheegin beenta uu sheegay iyo xaqa uu sheegay ee u farmaajo uu yidhi way gala hadlay. Waxaan dib idin ku noqonayaa farmaajo anigu ma ammaano, laakiin waxa ummaddan u qabtay iyo dadkan umaa sheegaya un walaal ma nihin. Waxaana suukaa iska walaal Soomaaliyeed iyo madaxweynahayga inuu yahay. Waa nin edab badan, waa nin dulqaad badan, waa aragteen, waa caaqil marmar, waa nabadoon, waa aragteen. Waxa lagula hadlayo uma jawaabo cid, ma cawdo, ma yidhaa maxaad i caydeen, kuwa caayaba u yeedhaa oo uu maslaxaa. Dulqaad qof Soomaaliyeed oo madaxa weli maan arag oo dulqaad kaa leh, waa markii iigu horreysay ee aan qarko shaqsi Soomaaliyeed oo madaxa oo Ilaahay dulqaadkaa uu siiyey, weli waa markii iigu horreysay. Soddonkii sannadood nin wadaninimo noocana leh, dareen ummadeed leh, mushaharkiisa agoonta reer banaadir baa qaato, shilin kagama soo noqda akoonka daaragti bay ugu dhacdaa, shilin kama qaato dalka, mushahara kama qaato. War yaa sameeyey asxaabtii mooye? Yaa sameeyey war Abibakar mooye? Yaa sameeyey soo sheega qora war Soomaaliyey? Ninka sameeyey madaxaha ee mushaharkiisii agoon u qoray iyo maxay tahay caruur bila aabaa soo sheega war. Waa nin afgaaban, cid ma caayo, waa nin dhaqan Soomaaliyeed leh, waa nin cadowga neceb. Sidaan u necebahay cadowga intaan kula socdaa, waa nin cadowga neceb, waa nin dullaysiga neceb, waa in daalimiinta neceb, waa in nin han leh Soomaaliyeed oo dhaqankii Soomaaliyeed leh oo aan kuukuuyo oo inuu u foorarsado inuu u sujuudo oo golayn. Waa nin aan carab ogolay 80 million qaado bay idhaahdeen oo noo foorarso $80 million bag off, buu yidhi bag off. Kumaa diidi lahaa war 80 million maanta? Yaa diidi lahaa? Waa nin sharaf leh, waa nin qadri leh, waa nin brawda, waa nin Soomaaliya, waa nin aan madaxiisa nin kale ku tuman. Yaa war jira ee isaga la mida noo soo sheega? Soo qor ninkii waxaa ku hadlayo. Waa adigaa ku jira magaciisi oo wey ila doodaye. Soo qor u sheeg halkaa dadka ugu qor. Waa nin si wanaagsan loo koriyey, Soomaalinimo lagu koriyey, aabihii u ahaa maxay tahay SYL oo wadaninimo ku koray, guri wadanimo ku koray. Aniga laftaydu guri wadani baa ku koray. Waa halka aan ka dareemo ninkan ee aan maxay tahay ka arkaa ana guri wadani Soomaaliyeed baan ku koray oo cadowga neceb, guri SYL buu ku koray, dhaqan Soomaalinimo ku koray, dareen Soomaalinimo uu leeyahay, dadnimo Soomaaliyeed buu leeyahay, dulqaad Soomaaliyeed buu leeyahay, dhiig Soomaaliyeed buu leeyahay, naxid Soomaaliyeed buu leeyahay oo dadkiisa u naxo.
وانا السلام يمد الصومالية دي قارسية دادك الصومالية رالنا هذا هدي عن آدو يركل هذا وايو أن وين قارسيا عدو بانا هيستا اي عدو كالكالي يالو لكن وحن كقب حيان يمد الصومالية دي اللي دي وصوصة دعيدا كي صومالية دل اي داد بنا عدو وحكا قبل لها وصوصة دا ودسا عيدا بودسا عدو بو ودسا امو دسا صومالي قف صومالي دي انو ديلو وقوما تلقلين وانو لي عرور تيرا اقوانتا ايو قوديا سياد برين وقد بيو حقوان قوديا اي عرور يرير قوديا بيش امي وحي كد بيانو ديار قروبا باتروركي قلو انك قبل لدى دحي ادو حكا عصام حلايا هاي قبل كي قل قدود اما قل مدو قل قدود خبيو اي حرا نير او ديار قروبا باتروركي وكوا قبل لدي نوائدين نبد هرشب اللوان نبد هرومر كادو بلامي عيدا كي صوماليات اي عدو سوا افترينو سوا سعدا قول كبو شاريست امد صوماليات عيل دنبو عدو ايدن عيلو ما انتا ايدو كد دنبايسا عدو دنبو ايدن عيلا تكري اي حراجيسا إلا هرجيسا وحبالان انو انتينو نول هاي حدي الهي كدقو او نفتو قادو كراغة تكريغة إله هرقي ستشوغة إنا نسوا أفجارو أي نبالان إلهي كولاق اللي ومدى سوماليا دا دوليغة إيا الدولميغة هايستي قبالا دا كو هايستا إيا ديكتين تردا عدوغة أشاقة إيا إلاقا سوا أفجارو أدباني دي سلامي ومدى سوماليا